وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن عبد الله أقول ماريا أن قلها مرتدى أقول لك أن أنا مدر ماريا أقول لك أن أنا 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 ما شاء الله لما الوعد وما سنت أي ما تحالك سيدو يا سيلة المام كرو يا سيلة سفاي كرو يا سيسا مالي سوا عرقتي ماهن إن شاء الله مرلو وحن كمن نقول إنا ودم هذا شد على كسو سارة برواقة ذا لو تهريبو لو شغاتك هدي على قروه ومد لو أيدي بكبر كلا كل ما مرلو تلك إنا يا لو سو تهريبي دونا لو سو شغاتك دونا مركو عرجين يا ليبرو dad badan inaad ka fiil ka noqon doonto oo hadii aan la guuro yahay laakiin aad ula dhaqanto si wanaagsan sida dadkeena loola dhaqmo si aan ahayn marka waxaan leeyahay Soomaali weyni dhaacad walaaciyo walwal iyo dhibaato walbahaar u joogto silac weeshanayse hadii aad waa leen waana kuuma laabne waqtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waaya abwaan halkan maanta waxaa ku dhan kooxdii hoobalada qaranka Soomaaliyeed ee waa bari oo markaasii aad hoggaamiye u tahay xafladda halkan ka socota sidee tahay xaflad ajiiba xaflad qurux badan xaflad u qalanta hadii aan la guuroyaa hawsha lagu soo bandhigayo hadii aan la guuroyaa madaxdi Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu ugu horeeyo hadii aan la guuroyaa joogan marka wax la qiyaasi karo maahan laakiin maanta waa maalin weyn oo taariikhda geli doonta oo la xusuusan doono oo jiilasha maanta hadii aan la guuroon yahay jiilka dhalinyarada weliba ay adigu aad ka mid tahay ay mahadi doonaan marka waxaan leeyahay abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garatood geeskasta ka sheegtaa madaxweynaha soomaaliya abaalka ummaddan u golay laba goobi karo ka dowladda turkigu ay u goshana laba goobi karo laakiin waa la sheeg sheegi doonaa maanta maxaad ku soo bandhigi doontaan ka waaberi ahaan halkan waa beri wax badan ayay ku soo bandhigi doontaan markaan oo kale burhaantooda kacsan marka burhaantooda ay soo bandhigi doonaan laakiin aan waxaan ummadda soomaaliyeed ugu ducaynayaa allow rajadaan loo rumay rafaadkii aan ka raysanne allow rajadaan loo rumay rafaadkii aan ka raysanne waa maasantaliba aad iyo aad umaasantahay wuxuu ahaa abwaan cismaan cabdullaahi guure gudoomiyaha aan dhehe maareeyaha tiyaatarka qaranka soomaaliyeed ama golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka aad umaasanta maa